umhalkan waa bartaan ku lnaayytbeenoxurka wararka qodobada barnaamijadikugu soo gudbinayo ee aad ku daawa doontaan yar haddii ebouu raali ka ahaado waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey howlgallo kadhana kooxda khawaariijta a-shabaab oo ka bilowday qaybo badan oo dalka kami a waxaa kale barnaamijkaidikugu soo gudbinaya kulankii siciid cabdulaahideniyo simada khatuma fashil ayuu ku soo idlaaday kulonajiis afka ayuu furtay waxa uuna weerar culus ku qaaday dowladda federaalk ee soomaaliya maxaad kala socotaa guusha weyn ee soomaaliya ay gaarayso saddex iyo tobanka desembar soo dhowaada qodobadaas ayaan idiin faafaahin doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aad nagu cusubtaana waxaan si sharaf iyo karaamaley kaga dalbanayaa inaad nagu soo biirto o aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xihan ee halkan wararka aynu ugu baahino ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa hadda kusii qulqulaya furumaha hore ee dagaalka ee gobolada mudug galgaduud shabeadhexe iyo hiiraan yoolkuna waxa uu yahay in kooxaha khawaariijta al-shabaab laga saaro labada maamul ee hirshabeelle iyo galmudug ciidamo isugu jiraa kuwa xoogga dalka iyo kuwo deegaanka uo muqdisho laga qalabeeyey ayaa durba gaaraya furmaha hore ee dagaalka guutooyinka gorgor danab iyo sidoo kale ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray wadanka elitria oo ay uhelinayaan ciidamada cumar bin qudaab cali bin abidaalib qaalid bin weliid abuudujaana ayaa ka wada howlgelaya gobollada mudug iyo galgaduud sidoo kale ciidamada qaybta todobay labaatanaad iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ka howlgelaya gobolka shabada dhexe oo markaasi ay kawaariijta ku bacsanayaan gorgor qayb kamid a waxa ay joogtaa hiiran waxa ayna dagaal culus la gelayaan shabaabka halka ku dhuumaalaysanaya arrintan ayaa u muuqata in bilowga sanadka la soo afmeeri doono howlgallada ka dhankaa kawaariijta ee ka soconaya dalka gaar ahaan maamulada galmudug iyo hirshabeelle dhanka kale daawade haddii aynu egno mar kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xafiiska joogaa waxaana loo xisaabinayaa waxyaabaha waari doona una qabsoomi doona muddaxileedkiisan cusub afar i labaatankii bishii la soo dhaafay ee nofembar madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa nasiib u yeeshay inuu soomaaliya ku bieriyo dalladda bulshada bariga afrika in kastoo ay muddo soo jiitamaysay iskudeega soomaaliya ee kubiirista ururkan haddana shaqadii uu ka qabtay madaxweyne xasan sheekh maxamuud siddeed iyo tobankii bilood ee u dambeysay iyo saaxiibtinimada uu siiyey dalalka uganda kenya iyo tanzaniya oo saamayn badan ku leh ururkan ayaa wax badan caawisay maadaama ay ku biiristan weligeed jirayso waa mid ka mida guulaha waara ee loo diiwaan geliyey muddo xileedkii cusbaa ee madaxweynaha kowdii bishii diseembar jimcihii lasoo dhaafay oo ay ku beegneyd waxaa mar kale uu madaxweynuhu xaqiijiyey natiijo labaad oo waxqabad waara ah waxauuna dalka gaarsiiyey in laga qaado cunuqabatayntii hubka ee saarneyd kow iyo soddon sano guushaas oo ay wax katari doonaan dhismaha ciidan qaran in laga adkaado argagixisada iyo in qarannimada dalka ay kaamil noqoto arrinta saddexaad ee la sugayo dhowaan waadeyn cafinta saddex io tobanka bishan aynu ku jirno ee desembar shirka hay-adaha lacagta adduunka i m f waxaa tegi doona madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana si rasmi a loogu dhawaaqi doonaa in guud ahaan deyntii laga cafiyey soomaaliya waa guul kale oo waari doonto waxay noqon doontaa labaatan cisho gudahood in dowlada madaxweyne xasanshekh maxamuud ay xaqiijisay saddex arimood oo kabaya dhaqaalaha amniga iyo cilaaqaadka dalalka arrimaan waxaa loo yaqaan guulaha waara waana in dowladnimada meeshaa uga timid iyo meesha ugu sarraysa inuu farqi u dhexeeyo waana inay jiraan waxyaabo badan oo lagu magacaabi karo ama hirgalay oo markaasi lagu xasuusan karayo dhanka kale isimada buntlan waa madaxweynea puntlan iyo kuwa khatuma state waxa ay isku fahmi waayeen oo ay ku kala tageen guluf la doonayey in lagu xaqiijiyo arrimo dhowra isimada s c khaatumo ee hormuudka u ahaa xallinta khilaafka ka taagan doorashooyinka puntland ayaa kulan la qaatay madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi derin kulanka waxaa goobjoog ahaa madaxweyne xigeenka puntland axmed cilmi cismaan karash isimada s s c khatuma ayaa madaxweynaha u diray guddi kaa oo siday hal fariin oo ah haddii aan nahay isimada culummada iyo bulshada waxaan rabnaa in aan ku dhawaaqno xalka doorashada sidaa daraadeed ka hor inta aanan ku dhawaaqin waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa in aad noo qoordhiibato haddii aad noo qoordhiibato oo aada nagu kalsoonaato go-aanka yagu ma noqon doono mid kuu darnaan doono ay yidhaahdeen arrintaas waxaa diiday oo gadafka ku dhiftay saciid cabdulaahi deni madaxweyne deni ayaa ku adkaystay in inta aan loo qoordhiibin loo sheego go-aanka lagu dhawaaqi doono taas oo simada madaxweyneha ugu jawaabeen in qoordhiibashadu aysan sidaa u shaqayn karin laakiin niyad qeyr leh ayaa markaasi lagu qanciyey siciid deni ayaa diiday in qoor dhiibta waxaana ay ku yidraahdeen isimadu dhaqanka aada doonayso samee waxaa hadda shir u socday isimada qaatumakaas oo ay iskau warsanayaan waxaa la sugayo afraad ka saacay soo socota horey waxaa madaxweyne siciid cabdulaahi deni ugu gacan seyray isimada puntland oo uga horreeyay boqor burhaan boqor muuse waxa uuna kula taliyey culimmada puntland ee uu hogaaminayo sheikh daahir sheikh cabdi iyo sidoo kale waxa ayna ganacsatadu qaadeen tallaabo kale oo deni lagula hadlayo laakiin waa uu diday ugu dambeyna daawadee

waxaan u aqaanaa shirinkaanaa meel hebel ku baxshay hebel baa qaaday shirinkaanaa meel hebel ku baxshay hebel baa qaaday waxaanaan bixinay saasay u baxeen baan u aqaanaa waxaan u arkaa xoogaha sharaf dhac inay nagu tahay soddon iyo xoogaha beg xisaab xirki waddanka inta buugnaloo soo qoro soddon iyo xoogaha beg layihaahdo xisaab xirki waddanka watna waddankaad aragteen oo ku dhowaad n bilian dollark ay ku baxday in la yidhaahdo totaliskana xisaab xir idin ahey xildhibaanoo waa kanay qaata qodobka labaad waxaan markaa odsanaynaa mudax guddoomiye in naloo keeno faahfaahin in naloo keenaan u bahan qodobka labaad a waafaqsanay xildhibaanada hore ga hadlay halkan ee yidhi wasiirka annaga xaquma lhiin inaan dalbanno dadka wasiirka hoos jooga لaكiن waزiirكa haduu ku filan yahay su-aalhen inuu ka jawaabo maalmaha soo soعdo isku filan yahay oo ka jawaabi karo su-aalheena detailk eo technicalكa waa ok haduusa isku فill waan u banaanayna ab xisaaبyaha guud inuu meeشhan يimaado oo su-aaلaha technicalكa ka jawaabo o nogu yero اsagu arinta kale oo muhimka somaliيa

kaana waxau ahaa kulan hajiis daawaday hadii aad nagu cusubtaa nagu soo bir ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ammaano allah